munaasabadda nihaada masharafeedka ee loo sameeyay sabirka cusub ee dawladda Itoobiya ay dhawaan soo magacowday Somaliland oo ka dhacday Hotel Mazor ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada masuuliyiin siyaasiyiin masuuliyiin iyo marti sharaf kala duwan waxana ugu horeey munaasabadaasi hadhay masharafeedka ahayd ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada marka ugu horeysa waxaynu soo dhaweeyneynaa walaalkeen safiirka dawladda Itoobiya safiir senior ah dalal badan safiir ka soo noqday maanta Somaliland ay nasiib u yeelatay inuu soo bedelo in reer Somaliland ah dalka ay mujaarka ahay Itoobiyada safiir nooga noqonaya ayaynu aad iyo aad horta halkan ugu soo dhaweeyneynaa Master Ambassador halkan waxa fadhiya in ka badan nus Council of Ministers ee dawladda Somaliland ayaa fadhiya professoraa fadhiya rag wasiiro ah hore ahaan jiray baa fadhiya baarlamaan baa fadhiya commissionka iyagi doorashooyinka fadhiya halkan waa qada sharafeed xarima sharafeed waa af soomaaliga cusub ee imika aan dadtelo waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiir sacad saacin oo qadadan inuu sameeyey oo ah wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska safiirnimada oo ugu yimid wuxuu leen kuwada karsoonahay inay noqoto tii kor u qaadaysay cilaaqaadka inaga Itoobiya oo horaba u wanaagsanaa geesiisa isaguna waxa halkaas ka hadlay safiirka cusub ee dawladda Itoobiya dhawaan soo magacowday Somaliland labada dal oo jaarnahay haddana dalkii oo jaarnahay inaan wada shaqeyno si fiican in xidhiidhka la wanaajiyo baan rabay kolka haddana waxaan dee odhanayaa un aad baad u mahadsan tihiin soo dhaweynta maanta si fiican soo dhaweyseen aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan odhanayaa un waan idin la shaqeynayaa waxaa sida la sheegayba labada jaar waxaa ka dhaheeya wax badan weeyaan ugu dambeyntii isaguna waxa halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici hadalladii madaxweyne ku xigeenkana waxa ka mid ahaa farxad weyn oo ah in halkan ku marti qaadno safiirkeena cusub ee dawladda aanu jaarka nahay ee Itoobiya ayuu soo bedeshay Mr. Shamsuddin in aan ku marti qaadno aad iyo aad bay dhabantii maalintii aan joogtaa iyo interest Soomaaliladba farxad weyn u tahay inaan qada sharaf ah lagu sameeyo oo saaxiibkeen Master Saachin oo maanta koobkii qaatay maslahaas ayaa maanta ugu soo celiyay Soomaaliland. Imika taariikhiga dib loogu noqdo 20 sano ee dawladda Itoobiya ay noo soo diraysay reer safiiraha ninkii ugu waayay raksaraa ee muddo dhowr 20 sano ah ama safiir soo ahaa ama wasiir soo ahaa ama siyaasadaha kale ku soo jiray 20 sano oo dambeysa siyaasadda ku jiray Itoobiya. ila noo soo diray qiimo weyn oo gaar ino tahay runtii taasina waxay keenaysaa halka waxa ku baxay shuushkii oranayay dareecayn iyo safaarad baa la xirayaa iyo waxay baa sidariyo halka waxa ku xirmay inaan inaga iyo Itoobiya wax noo dhaxay karay ayay jirin labadeenuba laba dal oo kala maarnay nahay baa meesha ka muuqata geeska Afrika danta aan idaa ku qabno iyo tahay nagu qabaanay laba maxamed cumar daariq isaar tv